بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى بني آدمك مسؤولية أيو ساري مسؤولية دانا أساقا دوش أريتي إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. أماناتكم ومسؤولياتك، والدكم مسؤولية ليهي، أبها هويدا ilmaha mas-uuliyaday leeyihiin markay qaan gaaraan dabcan ku aadan iyo dadka kala duwan, mujtamaca qaybihiisa kala duwan mas-uuliyaad ayaa saaran. kuwa dadka u baahiyo wararka iyo kuwa dadka waxbaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada qof mas-uuliyad la'aan ah ma jiro. qofka haddii mas-uuliyaddiisa uu dayaco oo uu khiyaano weliba ku sameeyo caam ah uu sameeyo oo khiyaanadiisu ay naftiisa soo dhaafto oo uu ummadda uu ka dhashay khiyaano uu ku sameeyo, waa aad iyo aad wax u halis badan waaye, cadaabna lagu mutaysanayo. oo allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. wuxuu naga reebay alle inaan mas-uuliyaadka khiyaanno. khiyaano marka waxaa ugu weyn midda diinta alle la khiyaanayo, ummadda midda la khiyaanayo, deegaanada iyo dalka midda la khiyaanayo, waxay ka mid tahay marka khiyaanooyinka waaweyn. waxaan arkaynaa marka arrinta aan maanta u fadhinno, marka ubad soo korayo, waalid soo dadaalay, intii tabartiis ah wax tarbiyeynayo. dad xun waa iska jiraan, laakiin dadku kulli ma wada xuma. haddii ummaddii laga dhigo waalidkii soo dadaalay, macallinkii dadka wax barayey, culimadii ummadda xalaashay xaaraanta u sheegaysay, ardaydii xambaaraysay ee qaadaysay, kulligood haddii la yidhaahdo waxaad tihiin dad aan qaab lahayn oo yacni akhlaaqdoodu eber tahay oy xun tahay, iyadoo marka ummado kalena iyo dhaqamo kale lagu saxaayo markaas, oo xataa qofka saxaayo aflaamtan oo kale qaabka ay wax u saxayaan iyo dadka wax saxaayo ay yihiin xaqiiqada dadka u baahan in iyaga la saxo ay yihiin. taa marka ayaa ummadda waxay ku noqonay khiyaano. tan labaad, fuxshiga la baahinayo oo ummaddan dhexdeeda lagu dhex baahinayo, iska dhaaf baahinta jacaylka arrintaa la jeclaado ummad dhexdeed inay faaxisho ku faafto ayuu ilaahay cadaab xanuun badan uu ka sheegay. ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi اddunya waalaakhira. marka ilaahay ka cabsada, iska daaya waxaan fawaaxishta ah ee foolxumada ah, oo kuwana aad dadka baraysaan, kuwana aad markaa yacni dadka ugu masabidanaysaan, oo masabidaadda qadafka iyo waxyaabaha la midkaa, in qofku ilaahay uu uga cabsado, mas-uuliyaddiisii qaato, caqliga ilaahay siiyey, imkaaniyaadka inuu dad wax u gudbiyo ilaahay uu siiyey, inaynan arrintaa iyadaa shaydaan ounan u adeegsanin oo dhanka shaydaanka aan loo adeegsanin. waayo waxaa alla uu leeyahay dadka wararka iyo markuu ka hadlayey, wararka intay qurxiyaan xumaanna ay yacni ku faafiyo, waxa uu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. waxyaabaha marka noocaas ah ee ammaano ka baxa, ammaanadii oo mas-uuliyaddoo la dayaco keenayo, yaa wax badan nooga muuqdo halkan, yacni arrintan aan ka hadlayno, yacni filimkan ku saabsan. ta kalena waxa ay tahay dee calaamaadka saacaddaba waxaa ka mid ah dadku inay aad ugu dadaalaan fuxshi, inay isku kallifaan, qarash lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, loo soo jeedo, weliba yacni taxaddi lagu sameeyo. waa samaynaynaa la yidhaahdo, ilaahay in looga baqo, waa la dhimanaa, qabrigaas yaa nin walba uu gelaa, dabadeedna ilaahay buu hor imaanaa qof kasto. wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. qofka taxaddiga ku samaynaya macsi, waxaan leenahay war xasuuso, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: min ashraati saaca, saacadda waxaa ka mid a calaamadaheeda
alfuxshu waatafaxush dadku inay fuxshi iyo yacni waa dhaqanka xun waaye fuxshiga iyo tafaxush in laysku kallifo fuxshiga oo la raadiyo lacag lagu bixiyo oo la duubo oo dadka lagu baahiyo annagoo og weliba social media doorka uu maanta leeyahay annagoo garanayno oo og haddana intaa ka bacdi rasuulka sala alla ly slam waxa uu yidhi waxaa kaloo uu ku daray min calaamaati saaca wa takhwiinu alamiin qofka daacadda qofka ula talinaya in la tuhmo oo la yidhaha waxaasaa soo dirsaday kuwaasaa soo dirsadeen kuwaan maa laga hadlo kan maxaa looga hadli waayey qofkii marka adiga khayrka iyo nasiixada kuu sheegayay inaad boqolaal wado waanana soo martay marar badan oo waxaan xasuusannaa waxyaabo aan dadka ka reebnay ka celinnay haddana dadku ay tuhumaad iyo culummada ku tuurayeen markii dambena dadku ay ku dhibaatoobeen oo ay culimmadii iyo dadkii wax sheegaya waa saxsanaayeen ay yidhaahdaan ummaddeenna marka ictiraad aan loo meeldayin in layska daayo wa takhwiinu alamiin ta kalena waxa ay tahay wa'timaanu lkhaa'in qof khaa'ina in la ammaano la siiyo oo mas-uuliyadda isaga laga dhigo bal fiiri yacni qofka la rabo ardayga inuu wacyigeliyo filinkan isagiiyaa wacyigelin u baahan qaabka sidii ilaahii abuuray uu ka rabay ma ku taagna haddana waxay ahayd isagii in la islaaxiyo qofkay ahayd inuu isagu waxbuu islaaxinaa la yidhaahdo waa marin habaabintaas nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam dhibaatooyinka zamankuna dabcan zamanba zamankuu ka dambeeya uu ka shar badan yahay la imaanayso marka dardaaranka aan bixinayo aniga halkan ka bixinayo waxa uu yahay waa dhimashana waa naga dambaysaa godna waa naga dambeeya alla hor istaagidiisna waa naga dambaysaa qofku marka inuu ka fekero carabkana waxyaabaha nebigu wuxuu ku sheegay ugu daranoo qofka uu naarta ku galo maanta marka carabkii meel gooniya kuma koobna waa sii baaha carabkii adinkii iyo carabkii iyo sidoo kale yacni hadalladii iyo waxyaabihii marka la gudbinayay iyo matalaadii iyo kulligood haddii ay wax alle uu ka caroonayo ay meeshaa taallo war qof walbo intaad adduunyada ku leedahay waa yar tahaye u meel dayo mustaqbalkaaga intaasaan rabay inaan aniga hadalkayga aan ku gaabiyo wallahu aclam sala allah wasalam calaa nabiyina maxamedin waaalihi wasaxbi